waan isleeyahay inkastoo nabad laga helay lama mahadin meesha uu ku dambeeyay iyo dhibaatada dadka deegaanka oo halkankaas galay oo dadka halkan fadhiya u horreeyeen iyo kuwa maqan dib loogu geystay meeshii la rabay in dhiiggii iyo juhdigii ay bixiyeen iyo dagaalkii ay shabaab la galeen loogu abaalgudo dowladnimo, horumar, barwaaqo, agoontii dhimato la xanaaneeyo, kuwii dhaawaca ahoo la daaweeyo, iyo dhammaan daryeer bulsho dhammaystiran in deegaanada la hirgeliyo. Waxaa la socotaan 2008-dii dhammaadkeedii iyo 2009-kii horteedii ayay ahayd xilligii khawaariijta shabaab deegaanadan lagala dagaalamay. Halganka sidaasa qof shaqsiya oo sheegan kartaa ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlayo, in badan ayaa laga hadlay oo dadka wax gartaa ka hadleen oo dadkii soo joogay ka hadleen oo dadkii ogaa ka hadleen, laakiin nasiib darro qolo danaqaasa leh ama aan dhihi karno ma joogin wixii la soo maray iyo taariikhihii iyo dhibkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii ayaa maalin kasta sheegata wixii dadkani kuna dhinteen, kuna dhaawacmeen, kuna dayroobeen. Ujeedka hadafka dagaalkaasi wuxuu ahaa, intaan ka xasuusto, kow, in dadku abni helaan kana xoroobaan qolyaha khawaariijta ah oo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xilligaa qabsaday. Labo, waxay ahayd dadkaasi markay intaas soo maraan inay dowlad helaan, uga gudbaan inay aayahooda ka tashadaan horumar bulsho iyo waxbarasho iyo caafimaadna helaan. Nasiib darro waxaa la socotaan xilli walba iyo goor walba halgan walboo la soo maray boqolkii sano u dambeysay ama taariikhda Soomaaliya, qolo cusub oo aan wixii la soo maray danaynayn oo iyadu dana qaasa wadataa ayaa daaqada kasoo geli jirtay, meel aan loo wadinna u dhigi jirtay halgankii quruxda badnaa oo dhibka badan laga soo maray dhiiggaa lagu daaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ah oo halkaas dadkaas qayb ka ahaa, hadafkeennu wuxuu ahaa in dadku dowladnimo helaan, wayna caddeed xaqiiqdii xilligii aan maamulka joognay iyo sidaan u shaqaynaynay. Waxaa saldhig u ahaa maamulkii anigu aan gurceel gudoomiyaha ka ahaa muddada dheer in taladu ka gooday bulshada ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka. Maadaama dad badan uu sugayo taariikhdu dheer tahay, waxaan rabaa inaan soo koobo 2015 iyo mar dhow ood ogtihiin dowladdu meeshaan tabdix ka horreeyana waxaa jiray nidaam aan aaminsanahay inuusan ka turjumayn sidii ay ahayd in bulsho u noolaato ama deegaan loo maamulo ama dadku ayadu uga tashadaan. Waxaan soo joognay oo aad ogtihiin oo dhaba halganki haddaan dib ugu laabto dagaalku markuu dhacay 2009-kii, gurceel iyo dhowsamareeb dadkii joogay oo culimada ahaa waa ka baxeen xadhaal ay tageen. 26 January kadib gurceel ay cadowga laga saaray, waxaa ka saaray culimo iskugu jirtay intaan xasuusto deegaanka Xeraale ay hormud u ahaayeen iyo raycaabada. Waxaa ku soo biiray haddana dagaalkii halgankii dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada dhexe u badan, laakiin aan isleenahay iyaguna dee deegaanadan sheegnay iyo kuwa ku xeeran kama foga, sidaan xasuusano Cadaado ilaa Gaalkacyo iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Nasiib darro isla markii haddana waxaa soo biiray yimid dad badan oo cadowga meelaha ay joogaan u adkaysa waayey, ceelbuur ka yimid, Hardheere ka yimid, ilaa Ceeldheer ka yimid oo dagaalka iyaguna qayb ka ahaa, taariikh badan oo lagu xasuustana leh, dad badan oo ciidan iyo saraakiilan ay ku jireen,
dhammaan dadkaas waxay ku midaysnaayeen mabda al-sunna wal-jamaaca oo ah dadku inay dowladnimo helaan nidaamka wariijta oo deegaanka ku faafaya laga hortago kadibna maamul dadku adeega la dhiso sidii horebaan kuu sheegay muddo aan lagu soo calamaanay laakiin nasiib darro 2015 ayaa waxaa dhacay si aan wax loo rabin waxu dhaceen dad yar oo muddadaas lagu jiray dagaalka ama halganka dee iska muuqday fikirkoodu caddaa oo aan aad u badnayno taladii maroorsadeen wixii laga dhaxlana waa isla joognay waana soo wada ogaanay waxaana u horreeyey in degmooyinkii xorta ahaa oo gurceliyadu sare u horreyseen dhibaato ka dhacday la isku dilay dadkii maamulaadka hayay inta badan iyagoo ka gaabsanaya ama diidan isku dhacyada sidaasa waxay go'aansadeen inay galmudug cadaado lagu yegleelayo 2015 wax ka soo dhisaan fursadna siiyaan nimanka halkan joogay bal inay dareenka dowladnimada uu mar uun sida dadku fahansan yihiin u fahmaan ma suuragelin xaqiiqdii wixii la filayay dee waa slogna wixii ka dambeeyey gurcadii dhow sadaab laguma ekaan godi labaad la tegay xeraalaa la tegay balanbalaa la tegay cawdaaqaa la tegay dhibaato badanaa dhacday dadka halgankaas aabaha u ahaa agoontoodii iyo dadkii marasta ahaa oo u baahnaa in la bogsiiyo loo kaalmeeya dib loo weeraray waxay inay ahayd dhibaato aan isleenahay xaqiiqdii waxaa lagu geystay garaad xumo iyo waxaan ka turjumayn caqiidadii al-sunna wal-jamaaca iyo halgankii aan soo marno aad u qurux badnaa maamulkii galmudug ee lagu dhisay cadaado waa ogtay muddu halkaas fadhiyey ujeedkiisu wuxuu ahaa in midnimo dowladeed la helo aakhirkii wax la jiitamo madaxweyne xaaf ayaa ku guuleystay inuu dhusireeb yimaado waa la socotaan 2018 Chennai halkaa la yimid waa la socotaan xaaf wax walba oo talaa iyo wax walba nidaam dowladeed ah wuxuu gacanta u geliyey nimankii fadhiyey inji oo macalin axmed oo shaakir u horreeyeen waa loo tanaasulay waxaa loogu tanaasulay inay dowladnimada ku soo biiraan qayb ka noqdaan iyadoon ognahay broseska heshiiskaas ku dhacay inuusan ahayn wax nidaamka galmudug ama dastuurka waafaqsan laakiin tanaasulaad madaxweyne xaaf qaatay ahayd laakiin wixii la rabay lagama macaashin waxaan la soconaa 2019 bishii lixaad in xaaf ka baxay dhuusamreeb goor galaba isagoo ka ool waayey inuu nimankii u yimid oo dastuurkii dowladnimada u keenay inuu la noolaado waxna kula heshiiyo intaa kadib waa la wada soconaa iyadoon dhuusamreeb cidii soo geli karin in dowladda soomaaliya timid dadka maanta ku nool galmudug daafaheedana isku keenaan dhuusamreeb shuruudibasiina lagu qabtay la go'aansaday in lagu dhiso dowlad dadkaanu leeyihiin dibisiintii kadib waxaa la xulay baarlamaan baarlamaankiina waxau doortay guddoon guddoonkiina waxau rabaa berri inuu doorto haddii la adimo madaxweyne waxaan la soconaa haddaan taariikhda dib ugu laabanno doorashadii madaxweyne cabdikariin cadaado maalin ka hor dhuusamreeb waxaa lagu qabtay doorasho ku sheeg la leeyahay waxaa lagu dhisaa madaxweyne gobola dhexe nasiib darro 29-kii bishan oo ah daraad ayaa haddana mar labaad lagu qabtay inji doorasho la leeyahay waxaa lagu doortay madaxweyne waxaan aaminsannahay waxaasoo dhammay ka turjumi maayaan rabitaanka ummadda galmudug iyo rabitaanka dadka deegaankan degan waxaan xasuustaa 2002 ayaa nin la yidhaaha axmed nuur darmaan b b c wareystay mar uu yidhi waxaan ahay madaxweyne cabdullaahi caaji aa wareystay ninkii xasuusta wuxuu yidhi madaxweynen ahay cabdullaahi caaji wuxuu ku yidhi axmed nuurow haddii madaxweyne saa u sahlan yahay 20 sano maxaa soomaaliya iskugu dileeda hadda madaxweynaha lagu doortay inji oo daraad maalina la yidhi baarlamaana la qoray maalinna gacanta loo taagay waad dareemi kartaan haddaad tihiin reer dhuusamreebeed iyo reer deegaankan
معناها يا مقامك أو يا لكرو يوجد كلاجلي معلم ولا با دكان كأدمك أدلين إن إن ده لكري دو أو وطير أو دخ دخل إذا قاسيو ودت كيني يبلشدي إني عيال كيني لك حيستو وادم يرحمه أنا لك سكب سكرين وعن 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 ربنا غياري دت كنا وحي دت كوع الأليان وحي لقى حرية عدم في شباب وكدر باها استدت كان دت كان وحي أباهين إن قلبي يا مسكة هذا لقى حرية هدان لهلين بلشن نظيفة أو مسكة هذا دفرنت هاي أو قلب جو دفرن هاي قدرين له وديجان له وهدف له وشيد له وماشي أسرع تطقعنا مرك هدان لهلين بلشت درين كازله إمالين كستا عاد هدان هبل وحوري ساس هبل وحوري ساس يعني أنا عبير كرين ماشي أسرع تان iyo meesha geediga u tiin iyo waxa dhaw soo fadhay bu baantahay waa dhibaato aan laga soo kabsan waxaan rabnaa wixii la soo maray waa laga sheekeyay xogogaalna waa u haydeen cid nool oo maanta aan ogeyn wixii la soo maray iyo durufii dhaw soo qabsaday ma jirto sidii dad iga horeeya sheegayna sidii ay sheegeen dad iga horeeyana waxaan u maleynayaa dhow soo raabi hawa kala horeyso laakiin labadii sano u dambeysay khaasatan 2019 dhexdeedii markii dawladdu timid iyo maanta laba xaal ay ku sugan tahay waxaa lagu soomaalidu ku maamadaa geedka la yiraahdo dukey nasiib oo caana ku helwaleeya laakiin nasiib ku caamale inaan sidaas noqono maalin kastana markii دولة نمد الأدو هرمركم مغضو لاير بحيو ودم مجدي أنا لكل علمو يا أنا وإن ده كحرنا وتداس قادنو ودتك قاركول إنتان قاركول أو عمان قاركول عيرتوان وحكا سو بحيا مجران إخياري وحان ربان عدين شاكو هلو مدوبو أرقتم ريسان هلقا قاتو ما يشد دجان كان يدد كان مستقبل كود آدي دونه لبكون لبعتنا قلني وحل آد يا آد ومناسبة وباهن وعلسكو قادو وحن ربعنا ندبو لابتو وحير دتكي يسراكيشي يعيد مدي مركال كان دولدو تمد دولد نمدا قاتي ولا قرميي وسراكيلي نقضي أما عيدا نقضي بلويس نبض سعودي يا ملتري أسلوب إيه أها إذا ما دي على السنة والجماعة إنك استوى الله وكون شيء طبعا قار كمدي أيونا فهمين دروفي اللي قشر الدولة ما دي آذين ما أنت أي تجوع أيوة سركيلة لكن قايبتي دم به هذا القرمي وعان ربع أنا أمهل عليو أركتي ده هي فكر كده وعان ربع أنا باق ودرو دات كير يرى ولا يرى oo hadal aruunayo ee maalin kasta la rabo markii qolo dawladnimada aado in qolo kale xaabo laga dhigto oo dabka lagu shido iyaguna inay ka digtoonaadaan garasho yeeshaan deegaankooda aan lagu duwin dadkooda aan lagu dirin waana dhab wayna muuqataa hadda waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadka halkan fadhiya qof kastaa guri uu ka soo toosay wiilaa la dhashay gabar la laatay dadka magaalada jooga waa dadkiinii dadka qaldan oo la dhuminaayo oon aragtida lahayn oon fahamka lahayn inaad gacanta qabataan oo aad soo toosaan ood nidaamka dowladnimada ay wax quman tustaan waajib adinkiin saaran waa guriga anigu aan joogoon deganahay haddii subaxii qof ka baxo xagga u shaqo tago anigu walaan xagga u shaqo tago aqli iyo aqoon noqon mayso arrintaas hal qodob rabaa inaan ku soo gabagabeeyo warkayga waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga hal qodob oo dhaqan noqotay gobolkan oo ah in qof jeebkii la fiiriyo deegaan haddii la rabo in la badbaadiyo laguma badbaadi karo $100 inuu inta qof ku siiyo oo ka hadal siiyo
deegaan waxa lagu badbaadin karaa inaad fiish leedahay, aragti leedahay, dadnimo leedahay, risqa rabaa bixiya. Ma aha inaad boqol doolar qof ku siday. Aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ugu cayaarto, idaacad tagto, waxaad rabto ku hadasho. Waa midda hadda deegaankeenna ka noqotay walaac. Hebel ha hadlay, wax fiican uu ka hadlay. هل الدكان دين إلى ماذا بقول دولار سينا حول يان الدكانين كتير دعال غاز مركي قياري وعن سود دار بينا نظام كدولة دي ماذا وعن سود دار بينا عيلا نيل هاي المقد مدوس مرحب أدين كا إسكالة الله أدين مكانيي ولي بات الله ينرى ذا فرد دا أو حبرتي تام على كبا حدي دكسيدة سر آديسة أو سكولة دا دقاتا oo mustaqbal kooda mugdiga la gelinayo ee kala dooranaya wax fiican iyo wax xun inay kala doortaan awoodila kala doorta wax fiican iyo wax xun wax fiican waa taqaanaan waa waxa maanta halkan laga wado oo dawladdu u soo gurmatay oo juuday la geliyay oo la rabo in dawlad lagu dhiso nima waxa uu ku leeyahay hebel dawladda waate ma taageerayo haddii midka dawladdu taa taageerin ma mid luu taageero baar ku yimid oo iska weynaya hagee kaasu bari ku geeyay kara saaxiib aan soo jeedin waxaan rabaa halka qodob uu dambeeyaa iga raali ahaada warkan ciil qaday maalmaan aan hadlin halka qodob uu dambeeyaa bulshada halkan fadhisaa waxaa hormuud u ah odayaasha dhaqanka way hadleen wax aysan sheegin oo ilaahay untay ma jiraan way joogaan odayaasha dhaqanku deegaankana waxay u horseedeen nidaamka dowladnimada inay dadka ku hagaan dad baa ku dhibsaday dan leh kuwa kale laga daba sameeyey oo aan munaasib ahayn ognahay ujeedada ka shaqeynayaan waxaan u baahanahay inaan daba istaagno odayaasheena dhaqanka oo deegaanka iyo maslaxadiisa u eedoobay una taagan si midna ogaada dowladnimo midna ogaada qaraabay haddaad rabto inaad dal badbaadiso waa inaad eedoodo waa gurigaagan seexanaa deegaanku inuu hagaagaan rabaa wax laga sheegi maayo yaan la yacayn waxba maahan haddaad aragtaan qof la haysto oo nidaam ay ku joogto lagu haysto waa qof waddo inay dad iyo dal badbaadid u baahan halganka lagu jiraahay waa dheer yahay waxaan isu dadaarmaynaa firfircooni dadnimo iyo dadaal iyo deegaankan maanta aad leedo ilaahay makaniyey inuu deegaanada kale la mid noqdo aadaa u mahadsantihiin hadaa wabilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh